بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وسلام على عباده الذين اصطفى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan jeclahay maanta inaan soo gudbiyo saddex aayadood oo quraanka kariimka ka mid ah oo runtii aan aad iyo aad u jeclahay inaan la wadaago asxaabtayda waxaana weeyaan aayadda suuradda labaad ee quraanka suura baqara aayadda 85 suuradda 16aad ee quraanka suura naxli aayadda 9 suuradda 99aad ee quraanka aayadda 7 saddexaas aayadood ayaan waxaan jeclahay inaan idinku dul akhriyo walaalaha sharafta lahow dhibaatooyin fara badan iyo waxyaabo fara badan oo aad la wareersan tahay oo maskaxdaada ku wareersan tahayna waxaan jeclahay jawaabtooda oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana inaad meesha ka heli doonto haddii ilaahay yiraahdo aan ku horeeyo aayadda ugu horeysa oo ku bilaabayo waa suuradda la yiraahdo suura zalzala suuradda 99aad ee quraanka aayadda 7 rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu jalla sha'nuhu faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah qof walba oo idin kamid ah oo wax wanaaga sameeya darro kamid ah darro la eg darra waa atom wax yar weeyaan oo macnaha aad iyo aad u yar weeyaan oo wanaaga qofkii sameeya uu arkaa hawliya Allah subxaanahu jalla wa'ala waa loo xisaabinaya darradaas oo kaleeto oo xumaana qofkii sameeyana wuu arkaya ayadana waa lagu dul xisaabinaya oo isaga laga jaaseynaya ajiib weeyaan waa aayad la yaab leh oo quraanka ku jirta weeyaan qofkii wax yar oo wanaaga sameeya uu arkaya qofkii wax xun oo wanaaga xumaana sameeyana wuu arkaya wax yar oo xumaana sameeyana wuu arkaya idan laba qofood hal qof jira ama koox aan aakhira waxba ka helinaa jira wixii wanaag ay sameeyaan oo Ilaahay ku tilmaamay waqadimna ila ma camilu min amalin faj'alna haba'an mathuran waxaana weeyaan dadka iimaankoodu khariban yahay weeyaan dadka aan Ilaahay rumaysanin oo dahriyiinta la yiraahdo khayr walba uu sameeyo Ilaahay adduunyada uu soo hormarinaya marka qof waliba oo wanaag sameeya adduunyo aakhiraba adduunka horta wuu ku arkaya aakhira waxaad ku arkaysaa markaad iimaan leedahay ayaad ku arkaysaa oo waxaan aad samaynayso Ilaahay inuu kugu waajib yeelay abaalna uu kaa siiyo eed rajo ka qabti markaas aakhira waa ka helaysaa laakiin kan kaleeto muxuu keenayaa macnaha Ilaahay ma u rumaysnaba oo Ilaahay inuu ajar ka siiyo iyo midna ma uu rabo marka sidaas uu Ilaahay niyadana u shaqeynaya aayadaas aayad cajiiba weeyaan soo soco aayadda labaad ku xujinaya waxay tahay aayad aan isleeyahay macnaha ummadda islaamku marnaba ma aysan fahmin xaqiiqada iyo wiciidka iyo wacdiga iyo ujeedkaba runtii maba aanan fahmin ujeedka waa suuradda la suura naxli aayadda 9aad weeyaan suuradda 16aad quraanka aayadda 9 weeyaan waxa weeyaan waxay aayadaas u tahay sidaan waa amar ilaahiye weeyaan Allah jalla wa ala wuxuu leeyahay inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعيدكم لعلكم تذكرون أي الله سبحانه جل وعلا وحنا ويان إلهي وحو أمر رياه وأمركم بحنيا كفير صبر وبالفكر شخصك كحكم مدحضك هو هذا أمر قصي وكير هذا شقاد النوع عنا سلاس وسلاس أقبو يا ترى ضد كلام حكسو باوسدي ضد كلام وحكم قلي أنا نيدي ذي وحكلا إمد وحسن سمي ما حد فلان يسا حكوم سمينا وحكوم سمينا بتفرب بدل حكوم سمينا ومد الإسلام كده بترى صحيح إلهي وحو أمر رياه أمركم به العدل والإحسان إن الله يأمر بالعدل والإحسان عدالة إحسان أي إلهي أمركم به إلا سمايه بالله عليكم عالم الإسلام صومالي بان اللي هذا عالم الإسلام كمنها وما ذاك لا تنون لم يدويان ما نقانا عدالة إحسان ما صدق عنا عدالة إحسان وحيين هرتسي ذا قف عادله لا لوش مقاتها حاراني كتا قف عادله قبيالد ما سميا حاراني كتا سوت قفت سود ويستغنوا وفقيدي قف عدالته قف نف بني ادم مدله سوت قفنا ونول يا قفنا نفتك قاضي اذا الهي محوليه وتمت كلمه ربك صدقا وعدلا كلمه الهي والرم هي عداله ويان ولكن شرفت الهي وحونا امريا inaan cadaalad samayno ihsaanna aan samayno idan ihsaan ma garanaysaa ihsaan haddaad weydiido culimada qaar ama culimada dhanba aan ilaahdo waxay ku leeyihiin cibaadada ilaahay weeyaan ihsaan ilaahay inaad si fiican u caabudo weeyaan xashaa lilah akhriya bilquraanka si fiican u akhriya waxaad akhrisaa ma diidayo cibaadada ilaahay inay tahay subxaanahu jalla wacala way tahay shakilo weeyaan laakiin cibaadada ilaahay oo keliya maya waxaad akhrisaa quraanka allah wuxuu leeyahay subxaanahu jalla wacala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تصريح بإحسان
dalaaqada xataa dalaaqada bal iska daa naf la dilo iyo amuuro waaweyn iskama dhaafba labada shaqsi waxaa ka dhexeeya ayuu ilaahay ka hadlaya subxaana jalla wacala ixsaan imsaak bimacruuf aw tasriixun biixsaan ama si sharafle loo sii daayo diyadiyuu gelayaa dalaaqdiyuu gelayaa macaamilka aan samaynayno ixsaanku meelna ugama baxo ixsaanka macnihiisuna waxa weeyaan shay markiisii hore wanaagsanayba inaad sii wanaajiso midda kaleeto inaad dabacsan tahay oo aadan ahayn qof qajaaja oo balaayaha oo mixnada macnaha qof dhib badan qof dadka dila qof dadka cabsiiya qof dadka xirxira macnaha qof naxariis laawo ah inaadan ahayn weeyaan ixsaanku idan waa amar ilaahiya weeyaan qofku markuu jabbaar noqdo oo mixnad uu noqdo oo dadkii dhibaataynayo oo xoolihii dhibaataynayo oo dhulkii dhibaataynayo oo fasaadinayo qashin ku daadinayo dadkii laynayo oo maxay xoolihii laynayo oo baddii wasaqaynayo oo meel walba ku ciyaarayo oo balaayo samaynayo ummaddii isku dirayo oo dhibaato ka shaqaynayo mufsid uu yahay muxuu yahay qofkaas amarka ilaahay uu jabiyey soo ma sax amarka ilaahay uu jabiyey amarka ilaahay markii qofku jabiyey muxuu filanayaa wanaag ma filayo kaas wanaagna saari ma sidoo kale ilaahay wuxuu naga reebayaa wuxuuna amrayaa allah subxaanahu jalla wacala inaan dadka ehelkaa wax siino wa iitaa'i dil qurba qaraabada inaan wax siino qaraabada inaad dad usoo dhacdo ee aad siido maya taas maahan waxa weye wax xalaal ku ah adugu askareedahay aad sii kartaa qaraabada ilaahay wuxuu naga reebaa wayanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar wuxuu idinka reebayaa fuxshiga oo zinada ah gogoldhaafka iyo munkarka wax la inkiro oo dhibaatada ah oon aragga u roonayn oo maskaxda u roonayn oon sharciyan u roonayn meelna u fiicnan waa idinka reebaya subxaanahu jalla wacala wax dhibaataha samayn macnaha baqyina ilaahay ma ogola gadarra ilaahay ma ogola subxaanahu jalla wacala cidna ha gadarraysanin qof bani aadana oo aan wuxuu kaa galabsada la arag oo waxaad macnaa aad dhibaataynaysaa oo dhibaato u geysanaysaa waa xamaraysaa waa xiraysaa waa dhibaataynaysaa waa qushaashaysaa waa khiyaamaysaa laaluushaad ka qaadanaysaa wixii qofku xaq u lahayd u diidaysaa waa darro weeyaan runtii waa fasaad ظلم iyo fasaad weeyaan ilaahayna ma ogola ilaahay ma jecla daalimiinta oo waxyaabaha lagu naar gala weeyaan intaas ilaahay wuxuu leeyahay ciidukum ayuu ilaahay ku adkaynaya subxaanahu jalla wacala kasoo gudub aayadda ugu dambaysa soo qaadanaya waxay tahay suura baqara aayaddaas ilaahay wuxuu ku leeyahay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون قيب كميدا كتاب كمية خمينيسان قيبنا وديديسان قفكي وحصلي ماذا كوحد لاتي ماذا معوية بالكيد وحويان خزي الدنيا ويان الدنيا اللي هلاجيو اللي هوجيو اللي خربو نبات الله سمايو نبات قال يحمو عدالة ضرو شدو اسعون بختي بركع قحوتي بلايو المصيبو أبر أبالكيس وكاسو لي الله سبحانه وتعالى قيامنا مع سوية أشد العذاب سوية عذاب درن يا سوية والعياذ بالله مرنا عادي ما هنا يضاس مسرة إلهي مهل مانسنا وغافل كما أهل واحد سمين إنسان ولا شرفت له آياتها عجيب كأسد هذا أيان صروح ولا مانتا ونذ له ذاقية بل اسكفيرش قفل بو اسكفيري فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره حساب ترى قدر صعايده أصوح حصي إفرح بدنايو أمرك إلهي جاهي أمرك إلهي جاهي سبحانه جل وعلا أدي عن صحي إلهي بيوافجي سبحانه وتعالى وحي عن قضينا إلهي بن عفش دم الله فويدي سنية وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.